gabadha tahay waxaan la daran kartid makaanig waxaa lagu yaqaanaa shaqo rag waaye taana maxaa jira hadafkayga waxaan kaga soo gudbay hamigaan anigu lahaa waan ku hamin jiray ilaa yaraantayda waxaa hubigaygu ahaa inaan makaanig aan noqdo oo iska bedelo jaamac waxaan ahay gabadhiga ta mechanical engineering tani waa sheekadeeda waxaan ku soo barbaaray gobolka sool ayaan ku dhashay kuna soo barbaaray ilaa dugsigaygii hoose ilaa dugsigii dhexe ilaa dugsi sare gobolkaygaasaan ku soo qaatay waxaan imiday muqdisho waxaan imiday 2015 bishii tobnaad halkana waxaan galay bishii sagaalaad 2016 haddana waxaan dhiganayay sanad ayaan dhiganayay farsamada makaanika makaanimada waxaan bilaabay haddeerse 2 years iska hore 1 year iska hore aan bilaabay barashadiisa markii aan yeelaa yaraantaydii aad baan u jeclaa inaan makaanik aan noqdo maadaama gurigayguna ahaa guri makaanimada laga xisay aabaha inuu makaanik ahaa marka maadaama sidaas aan arkay aan ku soo barbaaray aad baan u jeclaa sida haddeerna inaan makaanik noqdo saameyntii xataa aan ku lahaa waa sida xitaa bulshada ay su-aalaha iga weydiinayeen oo ay lahaayeen adiga inan baa tahay waxaan waa shaqo rag weeye waxaad baran karta maaha sidee baad ku baran kartaan marka aniga maxaa tala hamigayga iyo hadafkaan anigu lahaa oo keliya haatay ayaan ka raacay oo aan ku baranaya sidaas sidoo kale saameynta kale oo iyadana aan ku lahaa xawaaye biraha biru waxay leeyihiin magacyo fara badan bay leeyihiin midba magac gaaray leedahay laakiin dadku waxay u yaqaanaan bir unbay u yaqaanaan hadda birtana kale stainless steel baa la dhahaa gaal farins ayaa iyada tana la dhahaa tana waxaa la dhahaa mail steel marka maxay tooday saas waaye saameyntaas ku hormariyay dadaal badan aan usoo galay juhdi aan ku bixiyay ayaan ku hormariyay haddana waxaan jeclaa insha allah inaan kale dadaalka aan marka hore soo galayna haddana sii galo insha allah markaan haddii lahayd ma aan anigu dhameeyo waxaan doonayaa inaan noqdo xataa gabadhii ugu horreysay oo bulshada wax kusoo kordhisay sida gabdhaha maxaa taalay sidoo anigoo kale gabadhan oo kale waxay ku hamiinaysaa inay farsamadan oo kale ay ka faa'idaysato ama ay barato marka waxaan jeclaa inaan baro oo la helo gabadh waana wax bartaa maxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed aan horumar ku gaadho bulshadeedana ka caawiyo.